open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay dhacday dagaalkii adduunka ee labaad. Hadda waxaa jirnay 18 sano. Si kastii ahaatee, walaalkay wuu ooyay, waxaana xoogga iska saarnay dalkeenna hooyo India inaan difaacno cadowgana aad u badnaa. Dagaalka aad buu culays u ahaa, ugu dambeyn waan ku guulaysanay, dad badanna way ku jabeen. Wixii ahayd December bishii 10-aad, sidoo kale France iyo Italyna waa ka guulaysanay, xaafadda iska imaanay oo iska qaxweynaynay. Haddaba waa ku soo guulaysanay, subax dambe waxaan soo raacnay Aurora, markabka aadka u weyn, Indiana ku soo noqonay. Haddaba farasaa wadanay, ugu dambeyn meel keema ah soo galnay, meeshana cabsi badanay lahayd, xaafaddeennana meel tuuli ku taallaaba. Haddaba xaaladdeennu culays iska ahayd, meeshana xaafadda weli ma soo gaarin, oo meel keemana iska dhex maraynay. Saaxiibkii waxaan ku yiri, warheedhe ammaan nalagu cunaanay oo meeshan waa halise, war caawa meeshaana seexanaynaa, beriyaa meel kale raadsanaynaa, hadduu ilaa yiraahdo. Si kale ma jirtaa, xaafadda cabaar inoo jirtaa. Haddaba saacaddu markii ku beegan tahay 8 habeennimo, waxaa aragnay meel dabka daaran yahay. Waxaa isiri meeshaana caawa ku sii nagaadaysaan, sababtoo ah meeshan laguma u socon karabo. Haddaba kuwii u imaanay oo dugsi weyn meesha u saaran yahay, haa, intaynan ku nasana waa caawa. Reedhe, bariisaa karsanaysiin miya? Kuwaana cawaani ahaayeen. Kuwaaniyo maxay naga soo dooneen gaajada? Waryaa indhaweyne, waxaa rabtaa niyo bariiska anakaale maadaale? Laakiin waan ku siinaynaa maadaama martinoo tahay, caawa ama ku cunnaa haddee. Ugu dambeyn waxaa goglanay alaabteeni, shinqaraa dareema marka banaanka. Haddaba waxaa islahaa walaalkaa wuxuu aaday banaanka, habuu soo qaadanayaa. Banaanka markaa u soo baxay, waxaa dareemay labadi qofna inay maqan yihiin. Meeshana waxaa saarnaa digsi weyn hilibkii waaba gubtaba, daboolkii ka qaaday. Wah, war kuwaaniyo dad cunayaal miya? Waxayba karsanayeen gacan bini aadan iyo lafay dhiig. Bismillah, xalaniyo waxaaba cunow dhiig bini aadan iyo hilibe. Walaalkeena meeshaasaa lagu cunay, asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin dawashadeena.